kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee jarnaalka Dowladda Soodhaweyn Media. Waa maalinnima Isniina, taariikhdu waa 31/8/2020. Qodobada aad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyay safarka madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xilliga ay ku soo wajahayeen magaalada Muqdisho iyada oo ay yimaadeen waftiyo ka socda maamuladaasi. Mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xilalka ka qaaday oo magaalada Kismaayo isku shubay iyo warbixin dheeraad oo arrintaasi ku saabsanaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya oo cambaaray xoogan kala kulmay gefki iyo meel ka dhicay uu Soomaaliya u geystay. Al-Shabaab oo isaga baxay magaaladii ay ugu xoogga badnayd gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in lacag dhan $5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ay kaga baxdo amniga Soomaaliya. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jarnaalka Dowladda Soodhaweyn Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kusoo wajahan magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa lagu soo warramaya in maalinnimada berito Talaado ah kuna beegan 1 September 2020 ay soo gaari doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne ay uga soo kala kicitamayaan Kismaayo iyo Garowe laga dareemayo magaalooyinkaas. Sidoo kale wafdi hor u dhaca ayaa ciidamo ilaala ah ayaa saacadihi la soo dhaafay waxa ay soo gaadheen magaalooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo diyaarada qaasa lagaga kala keenay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Darraad ayaaba waxaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ciidamo iyo wafdi ka socda maamul goboleedka Puntland, halka shalay xalay ilaa iyo saakana dhinaca Jubbaland ay ciidamo iyo wafdiyo kala duwani ka socdeen. Axmed, Madoobe iyo Deni oo la filayay in maalintii axad ahayd ay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa u baaqday arrimo farsamo, balse waxa ay si rasmi ah berri uga soo degayaan garoonka diyaaradaha Aden Cadde International Airport. Hogaamiyayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horay u diiday shirkad usamareeb saddexe ayaa wada hadalla la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana gadaalka riixaya shirkooda xubnaha beesha caalamka oo uu ugu horreeya safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Dowladda Yamamoto. Dhinaca kale, xoga aanu helay ayaa waxa ay sheegayaan in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada Soomaaliya iyo agagaarkeeda. Axmed, Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Siciid Denina uu degi doono guri u dhow filla Soomaaliya. Deni ayaa isagu waxa uu sheegay inuu yahay nin reer Muqdisho ah maadaama oo uu Muqdisho ku dhashay, sidoo kalena uu ganacsada ka ahaa xilal kala duwanna uu soo qabtay. Sidaasi darteed, ciidama ilaaliyo oo ku filanna inuu haysto una iska degi doono maga agagaarka madaxtooyada oo uusan ismartiyeynaynin. Dhinaca kale, arrimahani ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyada oo xiisada u dhexaysa dowladda dhexe Jubbaland iyo Puntland ay ka dartay kadib markii shirkad usamareeb oo lagu go'aamiyay doorashada sanadka 2020 iyo sanadka 2021. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaarisayso dhoweyn xogalo lagu soo dhoweynayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa suurtagal ah in madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay kusoo dhoweysay garoonka, sida ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka Mahdi Maxamed Guuleede iyo wasiirre iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu si weyna ugu faraxsan xilligan imaanshiyaha magaalada Muqdisho ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa haddii uu la heshiiyo labadani madaxweyne, waxaa suurtagal ah in waxyaabo badan oo aan la filaynin ay u dhaqaaqaan, sida inay waqti kororsi uu sameeyo, sidoo kalena lagu dhawaaqo ra'iisul wasaaraha dalka. Xisbiyada mucaaradka, xisbigii ugu tunka weynaa ee madasha xisbiyada qaran ee hogaaminayeen madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay ku milmeen ayna la heshiiyeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaaradka keliya ee hadda dalka ka jira waa labadani madaxweyne, haddii uu labadan la heshiiyana wax ka maqan ma jiro madaxweynaha, waxa uuna qaadi karaa tallaabooyin badan oo wadar ogola ayay sheegayaan siyaasiyiin badan.
danka kale qaar ka mid ah gudoomiyayaashii degmooyinka gobolka Gedo oo ku biiray dowladda Soomaaliya isla markaasina xilalkii laga qaaday ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland xog aan u helay ayaa waxa ay sheegayaan in mas'uuliyiintani oo ka tagay Jubbaland isla markaasina ay isu dhiibay horraan dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu laabteen maamulkooda kadib markii ay waayeen rabitaankii ay u soo galeen dowladda Soomaaliya gudoomiyayaasha tagay Kismaayo waxaa ka mid ah gudoomiyayaasha degmooyinka Garbahaare iyo Luuqa iyo ku xigeenka gudoomiyaha Baardheere iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo horraana dowladda Soomaaliya ugu biiray balse hadda kasoo laabtay xubnahani ayaa markii ay kacsareen xiisadda Gedo waxaa laga soo gooyay Jubbaland waxaana loo adeegsaday in cadaadis la saaro maamulka Axmed Madoobe taasi oo shaqay weystay ugu dambeyntii kadibna waxay go'aansadeen in maamulkoodii laga soo saaray ay dib ugu laabtaan lama oga sababta ay mas-uuliyiintani ugu laabteen maamulkii ay kasoo tageen hase yeeshee warar hor u dhaca ayaa waxa ay sheegayaan in looga baxay ballamo badan oo ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma jiro wax war oo rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo arrintani ku saabsan khilaaf raagay ayaa waxa uu u dhaxeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland kaasi oo sababay in dowladdu ay xidhiidh la gaar ah la sameyso maamulka hoos taga Jubbaland iyada oo inta ugu badan gobolka Gedo madaxdiisi ay dowladda ku xidhnaayeen balse hadda ay rag badan oo madax ah dib ugu soo laabteen Jubbaland dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xilligani aqoonsatay madaxweynenimada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale dowladdu waxa ay u ogolaatay inuu yahay madaxweynaha afarta sano ee inagu soo aadan dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalka Hindiyana waxa uu dhaleecayn xooggan kala kulmay jaf iyo meel ka dhac uu ku sameeyay Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ninka lagu magacaabo Narendra Modi ayaa dhaleecayn xooggan kala kulmay hadal jaf ku ah Soomaaliya oo u dhawaan ka jeediyay isu soo bax ka dhacay dalkaas kaasi oo ku saabsanaa doorashooyinka soo socda ee Hindiya Modi ayaa isbarbardhig waxa uu ku sameeyay gobolka Kerala ee dalkaasi iyo Soomaaliya xilli uu ka hadlay fagaara ku yaala gobolkaas ra-iisul wasaaraha ayaa yiri heerka shaqo la'aanta ee Kerala ayaa waxa ay ugu yaraan 3 jeer ka badan tahay celceliska qaranka heerka dhimashada caruurta yaryar ee Kerala ay ka liidato Soomaaliya sidoo sheegay kadib waxa hadalkaasi ka dhashay falcelin iyo dhaleecayn xoogan oo loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya waxaana madaxa wasiirada oo Meenal Jandya oo warqad u qoray ra-iisul wasaaraha isaga oo u sheegay in hadalladiisa ay ka fog yihiin xaqiiqada waxaa samaysay hadal la'aan wax xidhiidh la lahayn xaqiiqada waxaana la mid dhigtay Kerala Soomaaliya tani waa mid aan ku habboonayn ra-iisul wasaare waxa ayna abuurtay xanuun badan ayuu intaasi sidoo kale waxa uu intaasi raaciyay waxaad ka hadashay wiil reer Kerala ah oo wax ka culaya qashin qaba laba baaritaan oo arrintaasi ku saabsan ayaa la sameeyay runtiina way ka fogtahay waxa aad sheegtay iyo xaqiiqada ayuu sheegay dhankiisa wasiirka Hindiya ee kasoo jeeda gobolka Kerala ayaa su'aal ka keenay hadalkaasi xanafta leh waxa uu la tilmaamay in ay ceeb ku yihiin Mr Modi inuu ku xadgudbo dalka Soomaaliya hadda waxaad isbarbardhigtay Kerala iyo Soomaaliya iyana ceeb ayay kugu tahay ma aha in aad waddanka Soomaaliya ku xadgudubto ood wax ka sheegto oo xumaan marka aad soo qaadanayso aad ummaddaasi iyo dalkaas aan waxba naga dhaxaynin eenu xidhiidhka wanaagsan leenahay aad u gafto ayuu sheegay dhanka kale ururka Al-Shabaabna waxay iskaga dareereen magaalo ay ku xoganayeen ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe sida laga soo xigtay dad ku sugan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo waxaa sanado badan kadib iskaga baxay ururka Al-Shabaab Ceelbuur waa meesha ay ugu awoodda badnaayeen Al-Shabaab gobollada dhexe ee Soomaaliya si rasmi ah looma oga ujeedkooda ay uga baxeen balse waxaa la arkayay iyaga oo qalabka rararaya halkaasi iskagana guuraya ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay hareereeyeen Ceelbuur oo ay doonayaan in ay la wareegaan inkasta oo weli aysan gudaha u gelin ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ayaa 4 baynul garjaha waxa ay kaga soo baxeen magaalada Ceelbuur kuwaasi oo dhowaan laga abaabulay magaalada dhusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxa ayna kor fadhiyaan dhusamareeb ururka Al-Shabaab ayaa markii ay arkeen ciidamada xoogga ee hareeraha ka fadhiya ayaa hal wado
loo baneeyey ay ka baxaan galmudug ayaa waxa ay u aragtaa ceel burmeel istiraatiijiya isla markaasina qabashadeeda ay ku farxi doonaan dad badan oo soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Mareykankana waxay sheegtay in balaayiin dollar ay kaga baxdo amniga dalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay dib u soo celinta ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay ku bixisay lacag dhanna 5.3 bilyan 2020 sano ee lasoo dhaafaya, hase yeeshee aysan jirin guul weyn oo arrintaasi laga gaadhay. Jeter Jelta oo ah kusimaha safiirka Mareykanka ee UN-ka ayaa hadalkani waxa ay ka jeedisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay, iyada oo shaacisay in natiijooyinkii kasoo baxaya xaaladda amni ee Soomaaliya iyo lacagaha ay bixiyeen aysan ahayn kuwa isu dhigma siday hadalka u dhigtay. Mareykanka waxa uu weli wadaa duqeymaha uu la beegsanayo saraakiisha ururka Al-Shabaab, waxaase shaki aan ku jirin in tallaabo military keliya aan looga guuleysan karin Al-Shabaab aan laguna soo celin karin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayay sheegtay haweeneyda qaramada midoobay u fadhida dalka Mareykanka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Mareykanka uu walaac ballaaran ka qabo lacagaha faraha badan ee canshuuraha ahaan loo siiyo ururka Al-Shabaab, iyada oo tusaale u soo qaadatay weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Elite, iyada oo sheegtay in dhaqaalo laga qaaday ganacsatada Soomaaliya lagu soo abaabulay weerarkaasi. Aan ku bilownay nin hubaysan ayaa caawa waxa uu dil iyo dhaawac u geystay ciidan saraakiil iyo dad shacab ah. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Dowladda ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in nin hubaysan uu dhaawacyo iyo dilba ka geystay magaaladaasi Dowladda. Xogta aanu helay ayaa waxa ay sheegaysaa in ninkani oo ka tirsan ciidanka darawiilta ee maamul goboleedka Jubbaland uu xalaya laba nin oo xamaaliya midna ku dilay Dowladkan kalena uu ku dhaawacay kadib markii raggaasi ay la dagaaleen wiilu dhalaya. Ciidan isku dhafa oo isugu jira boolis iyo daraawiish ayaa maanta gelinkii dambe ninkani oo baxsadaha waxa ay ka heleen duleedka magaalada Dowladda, waxaana la sheegay inay israsaaseen dhexmartay ay ku dhaawacmeen taliyaha daraawiishta ee degmada Dowladda iyo taliyaha booliska ku xigeenkiisa isla markaasina sidoo kale uu dhaawac xoogan soo gaaray ninkii baxsadka ahaa ee ciidamadan ay madaxda badani ku jirto ay raadsanayeen. Dhammaan dadkani oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus ayaa waxaa cawal lagu dabiibayaa isbitaal ku yaalla magaalada Dowladda oo ah magaalo ku taalla xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kuwa ammaanka, waxaana la soo sheegayaa in arrintani ay abuurtay cabsi iyo hadalhayn xoogan. Falkani ayaa waxa uu dhacay gelinkii dambe ee maanta, waxaana la sheegayaa in hadda ammaanka aad loo adkeeyay isla markaasina uu jiro dhaqdhaqaaqyo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dowladda ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee ay yeelanaysa Soomaaliya, waxaana arrinta madaxweyne Farmaajo laga sugayay in ka badan bille, iyada oo la yaqaanay ama sharciga dalku uu ku shaqeeya ay ahayd muddo 30 gudahooda inuu madaxweynuhu ku soo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha ayaa waxaa laga soo xigtay in sharciga meel ay kaga qoran tahay aysan jirin in muddo 30 maalmood gudahooda lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, balse ay ahayd wax lagu soo dhaqmi jiray oo horay ay u soo sameyn jireen madaxdii isaga ka horreysay, asaguna Xasan Cali Khayre uu ku soo magacaabay muddo 30 bari gudaheeda, isaga oo xilligaasi mar uu hadlaya sheegay in 30 cisho uu sharcigu u ogol yahay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in sharcigu uusan meel kaga qorayn in 30 cisho gudahood lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, balse ay ka fiirsanayaan haddana ay dhowdahay xilligii uu ku dhawaaqi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee yeelanaysa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa sababaha ugu badan ee uu u sugayay inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare cusub inay ugu horreyso inta ay dhinac uga dhacayso arrimaha iyo sharciyada doorashooyin heshiis lagu yahay oo ay isla qaataan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo sidoo kale saamilayda siyaasadda. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa inay berri ballansan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo waftiyo hor u dhac waa ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Berrito ama berri dambe ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo isagu uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee ay Soomaaliya yeelanayso, kaasi oo xilka hayn doona waqti aad u yara haddii doorashadu ay waqtigeedii ku dhacdo. Si kastaba haahaatee, waxaa loo badinayaa in madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqi doono uu ra-iisul wasaarena u wato Cali Maxamed Geedye oo kasoo jeeda beelaha Hawiye oo iyagu sistamka 4.5-ka ku yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalka.
beesha uu ka soo jeedo Cali Maxamed Geedi ayaa waxa ay sheegeen in Cali Maxamed Geedi ay 3 jeer quraanka ku dhameeyeen una yahay ra'iisul wasaaraha dalka iyaga oo culimo ugu yeeray quraan saarta sida ay sheegeen quraankaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu duceynayaan sidoo kale uu ka caawinayo waxyaabo badan maadaama oo quraanku u yahay waxa ugu wanaagsan ee bini'aadamiga loo soo diray dhanka kale deegaanada Soomaaliland ayaa maalmahanba waxa abaraha bulshada si weyn loogu arkayay warar sheegaya in ay ku yaalaan iskuulo caruurta loogu dhigo diinta Kiristaanka waxa abaraha bulshada si weyn loogu faafiyay buugaag iyo caruur sameynaysa sida loogu dhaansiyo ama loogu ciyaaro kaniisadaha waxa la arkayay caruur dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegayo in ay joogan magaalada Hargeysa kuwaasi oo sameynaya qoobka ciyaara qaabka ay u sameeyaan iyaga oo sidoo kale xidhan labiska loo xidha kaniisadaha waxa ayna u ciyaarayaan ama ay dhaqdhaqaaq u sameynayaan nooca looga dhaqdhaqaaqo ama looga ciyaaro kaniisadaha sidoo kale buug la soo bandhigay ayaa waxa ku yaalay waxyaabo la xidhiidha waxa loo yaqaano baybalka ee ay caabudaan dadka gaalada ah laylis ama exercise loo diray caruurta iskuulada qaar ka mid ah dhigata ayaa waxa la sheegay inay ku qoraayeen ilaa 3 su'aalood kuwaasi oo lagu amaanayo baybalka ay gaaladu istaamasho iyada oo 3 su'aalood iyo waliba kuwa kalaba ay ku qornaayeen waxyaabo lagu amaanayo diinta Kiristaanka iyo sidoo kale inuu Ilaahay Baybalka u soo dajiyay dadka taasi oo dad badan ka cadhaysiisay wax garada iyo aqoonyahan culima iyo dad badanna ay si adag uga hadleen haddaba Soomaaliland ayaa iyadu maanta war ka soo saartay arrimaha sheegayay in deegaanadeeda caruurta loogu dhigo waxyaabo gaalaysiina iyo sidoo kale diinta Kiristaanka Soomaaliland ayaa war murtiyada ka soo saartay warar sheegayay in dugsiyo ku yaalla deegaanadeeda loogu dhigo buugaag xambaarsan diinta Kiristaanka waxa ayna wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland arrintaasi ay u saartay guddi baaritaan ku sameynaya waxa ka jira arrintaasi oo hadal hayn weyn ka abuurtay guud ahaan bagayiga Soomaaliyeed.